بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة إيه برنامج كني فرينتا دستورك وحا إنه جد قال عشر كأفراد برنامج كني فرينتا دستوركا وحنا برنامج كني نوصل ديال سو سارة دحيل كقولي دستوركا دستورك أو كاشن وسارة دور فافينتها عشر كان أفراد ايا وحا فلنقينتي سجلات جد قال محمد أحمد وانش على هاي مركورة إن كسر ويو <applause> بسم الله سكري والوان هادي الدو

shantii bishii shanaad a ayaa waxaa runtii tob toban guurtiya oo waliba salaadiina oo somalilan oo mubaadininteny somalilahan ka kooban ayaa waxay soo saareen baaqii madaxbanaanida qarannimadeena baaqaas runtii muhiim uhaa qaranka asaaskiisa baaqaasi wuxuu ka koobnaa lix qodototnooda soo saareen lixdaa qodob haddaad eegto qodobka ugu horeya wuxu haa in waqooyi gaar isu taago oo aanu koonfur raacin laba in gudhlagu dhaqmo shareecada islaamka saddex in la dhiso nabadgelyada waqooyi afar in si dhaqsaa loo dhiso dowlad waqooyi leeyahay shan in dhismaha dawladda sal looga dhigo dhaqan oo macnaheedu ay tahay dee dowladnimadu makluburta nin kastaaa ardaagiisiibu ku noqday oo waxa weyaan beeshiisii buu ku noqday iyo ardaagiisii haddaba ardaagii si looga yimaado

koyston qodobna ka kooaiaoodlix qayboodna u ka koobnaaye oo ka sii kooban koyston qodobeh haddaynu eegno qaybta ugu horeysaa waxay ka hadlaysay dowladnimada ayay kayaxaysay somalilan waa yo halkay ku taallaa magaceeda mubaadiriinteeda afkeeda shacabkeeda ku hadlaan caqiidada shacabka ama diinta shacabka luuqadda

labadaa snano markaasi waxa waajib ku ahayd markaasi dowlada inay dastuur rasmiya ku samayso ati shacabna laqaado lagana baxo maxay kumeelgaadka markaa da lidaa eriyu ka koobnaa eriada ainaas eaxasay qaybta labaadna waxay ka hadlaysay xidhiirka beesha caalamka iyo jaarala yeelan a ka hadlaysay

dagaladiis waa laga heshiy waa la saiyey waaana lag soo noda aaadi maraas alaada iyo laaadaad laga wada sa lahaa mustabala dheer ee na sugaya iyo arannimadelag soo noday mar kale maraas waaalabta maraahir kal laabtay oo shirweynihii somalilan junbaa lagu abtay alkan aalka shaaalaha hirkaas runtii marka laga hadlayo whi

sida oo kale marka laga hadlayo wuxuu si guud uga hadlayay hanaanka maamulka loo wadayo eesidaas u dhacso gudidana waa las todoba xubnood bay ahayd rutii toddobada xubnood ruti gudoomi gudoom ku-ige ayaa jiray marka laga hadlayo inahaasa markaa n ku soo ururin karnaa

waxaana loo gudbay dimuquraadiyaddii asxaabtii badnayd iyo in mubaadinku cod wax ku soo doorto oo hal qof waxaan iha doorasho hal qof iyo hal coda ayaanu u gudubno marka hannaankii beelaha aynu ka baxnay aqalladanu waxaa ku dhisnaay hannaanka beelaha sidoo kale haddaan xuso inogo wakhti yaro kooban haysanaa aqalkii ugu horreeyey